ilaahay baa mahad leh loo dhib yaray khasaarada halkan ka dhacday. sida aan meeshaan u jeedaan, runtii khasaaraa dhacday. sida cadowga joogtada ahayd uu u bartilmaameysanayay dadka Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed iyo shaqadoodii unbay halkii ka sii wadaan. qarax ayaa saak halkan ka dhacay. khasaarada ilaa hadda inta aan ka warqabno waa 5 askari iyo 5 qof oo rayid ah. wax dhiba oo hadda intaa ka badan oo aan ognahay ma jiraan. cidda la taargetgareeyey iyo sababta loo taargetgareeyeyna baaritaanada la sameeyey ay kusoo bixi doonaan. waa ujeedaa kuleyo gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay. innagana waxaan maraynay derbiga meeshaas derbigu ku dhammaado. laakiin gaariga aan ku jirnay maana joogsan horaan usii soconay. meeshaan marka khasaaradaasi hadda ka dhacday waxaan baari doonaa laamaha amniga wixii jawaabana haddii ilaah yiraahdo marka ugu horeysa oo baaritaan ku dhammaado yaa la idinla wadaagi doonaa. waxaan mar kale kusii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga ilaalada amniga loo xoojin lahaa. runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo belihii lasoo dhaafay waa rooneen dadaal badan iyo waqti badan aan la bixiyey. haddeerna nama cabsi geli karaan. dacadowgu shaqadiisoo wataa inuu ah inuu waddanka burburiyo ah, annagana shaqadeennaan wadanaa inaan dalka badbaadinno ah. dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan. waa waxyaabahan waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhahaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha. waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan, inay guryahooda joogaan, inay is-ilaaliyaan. cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan, inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan. annagana insha allahu tacaala waxaan sida caadada ahayd isku dayi doonaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadinno. dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nala shaqeeya, laamaha amniga la shaqeeya, guryihiina jooga. inta wax isbedelayaan yaan waxyaabahan hadda la wado oo la rabo siyaasad in lagu gaaro yaan dhiiggiina looga faa'iidaysiinina. annagana ha naceebaynina, idinkana naftiina ha liginina, guryihiina jooga. waa mahadsantihiin. waxa hadda khasaaradana waa intaan idiin sheegnay 5 askari oo dhimasho ah, 5 qof oo rayid oo dhaawaca, iyo gawaaridan meesha ku burburtay. annaga marnaba ma dhici doonto haddii ilaah yiraahdo cadowgu inuuna niyi jabiyo. intaan annaga shaqada imaana dad kaleo Soomaaliyeed shaqadan soo waday, innaga haddaan wadnaa dad kaleo naga dambeeyo Soomaaliyeedna amniga inay ka shaqeeyaan waa sii wadi doonaan. Al-Shabaabna nagama adkaan doonaan intay saas u qarxiyaan, isla markiiba nadaafaddaas ay gabdhaha iyo wiilasha ku wadaan nagama adkaan doonaan. waxaan rajaynaynaa 10 daqiiqo soo socota waddada in la furo ay sideedii ahaato. waa mahadsantihiin.